dhacdooyinka dambi-baarista ee joornaalada ka soo baxay ilaa haddana halka aanan loo helin mid ka mid ah waa dadkii guriga ka kacay. Muddo maanta 4 sano laga joogo 2017 xilli subaxa oo dadka oo dhan shaqay u wada socdaan ayaa guri waxaa ka kacay dad xoog badan. Gurigaasina waxaa ku noolaa nin iyo xaaskiisa, dadkaasina waxaa ku dhintay ninka xaaskiisa. Muddadaasi ninkuna waxa uu soo aaday goobtiisii shaqada, isaga oo waddada socda ayaa waxa uu dhahay ninkaasi mar uu ka falanqaynaya qisadana sida ay u dhacday. Subaxdaasi markii aan soo kacnay, xaaskeedii waxay inoo samaysay quraac, kadibna si wada jira ayaa labadeenii u quraacnay. Sida caadiga ahaydna markii aan isi soo macsalaameynay aniga oo baabuurkeygii saaran oo goobtii shaqada aan u socdo ayaa waxaa ii soo dhacay taleefon qof dalisa, waxa uuna igu dhahay gurigaagii waa uu gudanayaa. Dhowr daqiiqo oo keliya ayaan guriga ka maqnaa, waan aamini kara waaye. Waxaan ku dhahay fadlan been ha ii sheegin, hadda ayaan guriga ka soo tagay. Markii aan arkay in ninkani run uu ii sheegayse, degdeg ah guriga ayaan u soo laabtay. Inta aanan soo gaarinba hawada saraakaaca dabka ayaan arkay, aad ayaan isugu naxsanaa. Gurigeenii dab sidaasi oo kale oo aad u daran wax kicin karana ma aysan jirin. Waxaan qalbiga ku haystay in aan guriga tegi doono, xaaskeygana iyada oo nabad qabta inaan arki doono. Isla markii guriga aan imaadayba waxaa iga hor imaaday qolo kale oo dabdamis ah oo iga soo horeysay. Aniga laftinkeegii nin dabdamiska ka shaqeeya ayaan ahaa. Nasiib daro, waxaa dabka dhexdiisii laga helay xaaskeedii oo mayda. Waan yaabay runtii, sidee ayaysan xaaskeedii ugu suurta gelin in dabka ay ka baxsato. Muxtamalan waxaan ku fakiray xaaskeedii waxay ahayd qof xayawaanada jecel. Inta ay islahayd xayawaanada badbaadi ayaa dabka iyadana uu qabsaday. Falalka noocani oo kale ee dabka iyo dhimashada xilliyada ay wada kulmaan waxaa la baaraa dhimashada waxa sababay, haddii dabka uu sababay ama haddii wax kale dhimashada sabab ay u noqotay. Sababtu waa dilaayaasha casriga ah maanta dabka maadaama ay ogyihiin in daliil oo dhan uu baabi'inayo, si kasta ayay dabka u kiciyaan si aanan raadkoodii dambe loo soo ogaanin. Laakiin qof walba ma aha mid dab iska kicin kara. Dilalka noocani oo kale ee dabka hoostii lagu dhex qaranayo dad arrimahani professional ku ah oo keliya waa waxyaabo ay samayn karaan. Sidaasi darteeda gabadhani maydkeedii waxaa loo qaaday sheebaan, haddii dab ay ku dhimatay ma haddii siyaabo kale u dhimatay in la xaqiijiyo. Inta maydkeedii sheebaanka uu ku maqan yahay, guriga dhexdiisii ayaa waxaa laga helay biskoolada badan oo bungbungsan. Natiijadii sheebaankuna markii ay soo baxday waxaa lagu sheegay in gabadha madaxa in biskoolad looga dhuftay, kadibna in dabka uu kacay. Gabadhuna waxaa xabadda madaxa loogu dhuftay dabka inta uusan kicin ka hor. Markii ay dhimatay kadib ayaa dabka la kiciyey. Haddaba taloo macquul ma tahay gabadhani in iyada laftinkeedii ay istishay, sidaasina in iyadu ay samaysay sistem dab kicin kara. Waayo dhacdooyin noocani oo kale dad iyadu isdilay, haddana dad iyagu un isku kiciyey waa kuwa in badan la arkay. Dadka ka quustay nolosha qaar ka mid ah inta aysan isdilin ka hor bilowgii waxa ay sameeyaan sistem, marka ay dhintaan dab uu ka kici karo, meel walbana benziin ayay ku daadiyaan. Laakiin waxaa nasiibahay gabadhan gurigeedii waxaa laga helay dhowr biskooladood. Dambibaarayaasha biskooladahani noocoodii marka ay fiiriyeen waxay u barbar dhigeen nooca xabadda ee gabadhani madaxa looga dhuftay, waayo waxaa dhici karta in iyada laftinkeeda isku dhufatay. Nasiib daro, biskooladaha guriga yaalay noocoodii oo dhan xabadda gabadhu ku dhacday waa ay ka duwanaayeen. Sida dabiiciga ahna dambibaaris noocani oo kale marka la sameynayo, qofka ugu horeeya ee la baaro waa qofka ugu dhow qofka, waalid ama walaal, saaxiib ama qof walba ee qofka dhintay xeer dhow la lahaa. Gabadhana ninka rabay in isaguna uu yahay nin khibrad u leh dabka oo weliba arrimahani dabdamiska ka shaqeeya inuu yahay shaki aad u weyn ayay abuurtay. Laakiin baabuurkiisii oo kaamiro ku xirnay daraaddeeda subaxdaasi in la soo wacay, kadibna uu isku naxay, kadibna gaariga inuu la soo noqday daliil kaamiro ah ayuu ninkani haystay. Laakiin shay walba ma uu noqo sid aad u aragto. Waxaa laga yaabaa ninkani in isaga uu lahaa aas-aaska dabka iyo dilka xaaskiisa, laakiin qof kale inuu u soo wakiishay siraadka oo dhan isagu isaga rogay ayaa xitaa dhici karta. Ninkani gabadha qabay ayaa waraysi dheer iyo xiriirkoodii la bilaabay in su'aalo laga weydiiyo. Dadkani waxaaba la ogaaday inaysan ahayn dad isku qanacsanaa. Weliba ninkani naag kale ayuu qabay oo hal canug oo weyn ayuu haystay. Waxa uu sheegay ninkani markii su'aashaa la weydiiyey xaaska kale uu leeyahay in gabadhana dhimatay ee ogeed, welibana ay ku qanacsanayd.
ให้ดูผลลวงนำใช้บริการนะครับยินดีดูแลพี่น้องจากคนขับรถข่าวสารของผม
walaalkaygii marka xaligaasi lagu xiray si wanaagsan ayaan innaga oo dhan dhibkaasi uga nasanay. Laakiin gadaal dambe markii falkani dembiga uu dhacay kadib ayaan ogaanay in saacadda elektroniga ee walaalkaygii lagu xiray inay ahayd midii haddii muqaadaraad uu soo iibsaday ama in kale saacadda lagala socdo. Sistamkii aan u baahnayn oo dhan wax xiriir la leh oo lagala socon karo kuma aysan helnayn. Xitaa marka taa laga soo gudbo kaamirooyinkii gurigeenii ku xirnaa dabka daraaddiisii heer ay bumbumaan, xaalad aanan daatada la badbaadin karin ayay gaarayeen. Sidaasi darteeda in dambiilaha uu qarsoonaado oo aanan la fahmin ayaa sabab u noqotay, maadaama walaalkeedii in guriga uu soo galay ama in kale caddayn rasmiya oo la taaban kara aanan lagu hayn ilaa shaki uu mooye dambi laguma oogi karo. Kiiska gabadhanina wuxuu ka mid ahay kiisaska baaritaankoodii uu saado. Sida horaanba muuqaalada noocani oo kale aan ku soo aragnay I'm going to go to the hospital.